بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحى أنه وهم بليان أن دمان معلمين الصومالي الآن حاسس كودة يقبض كودة وأنه وهم بليان أنه ما أنت معلمك هدوك إيش أنت بشهر أكتوبر معلمك وحبرشادنا هو معلمك مركا وحبرشاد معلمك هو رئيسا مجرتو وحين وها بليننا دمانتين معلمين با وحين سو برتي كو ان مكه وخبرانيان معلمين با وخبرتي معلمين تانا وها كو جيرا معلمين تا وخبرشدا توسكا الا يو هيركا بربارينتا الا يو جامعات يي معلمين تا وخبرشدا ددبن معلمين تا دوكسيدا قرانكا قف كاستو او وح ان عيد وخبريا وا معلم aan marka waynu waan baliyeenna hanbali ayaynu leenahay inta imiga wax dhigtaa ee caafimaad qabtana ilaahay cilmigooda ha u siiyadiyo oo ha u barakeeyo caafimaadna ha siiyo inta xanuunsanaysana waxaan ugu duceynaa caafimaad intii dhimaaytana ilaahay naxariis shanaha ka waraabiyo inta waxaan ku xisiinaa fursadan anigoo ka faa'iideysanaya in wasaaradda waxbarashadu labadii sano la soo dhaafayba ay ku hawlanayd inay macallimiintu liisan qaataan oo macallimiinta cusub ee la qorayo ee shaqadana aan la qorin ilaa iyo uu qaato liisanka macallimada kuwii hore u dhigi jirayna muddadii loo qabtay way dhamaatay waxaynu ku dareenaa saddexda bilood ee sanadkan ka hadhay marka bilowga sanadka cusub macallin kasta oo Soomaaliyana waxa laga doonayaa inuu haysto liisanka macallimada macallimiinta ay heerka waxbarashada ama shuruudo kale oo shuruudi ku xidhan buuxin kari waayeen wasaaradda waxbarashada waxay ay u diyaar tahay inay ka caawiso sidii uu shuruudaha uu u buuxin lahaa hadii aanay shuruuduhu ahayn qaar sharciyan reeban oo shuruudahaasina waxa weeye shuruudda koowaad ee macallinka laga rabo waxa weeye inuu haysto waxbarasho hal heer ka sareysa heerka uu wuxu dhigayo oo tusaale ahaan haduu dugsi dhexe u dhigayo waa inuu shahaado dugsi sare haysto haduu dugsi sare wuxu dhigayna waa inuu jaamacad ka baxay shuruudda labaad waxa weeye waa inuu caafimaad qabo oo ka caafimaad qabo xanuunada neefta lagu kala qaado waxa kale oo ku jira shuruudda saddexaad waxa weeye in aanu dambi gelin oo uu yahay qof aan dambi gelin waxa kale oo ka mid ah inuu haysto tababar macallinimo waxa kale oo ka mid ah inuu yahay inuu ku sifoobay dhaqan fiican marka tababar macallinimo hadii uu ka maqayay waxay diyaar u tahay in ay ka caawiso la tababaro shahaadadiisu haddana ay gaarsiisnayn heerka wardada wuxuu dhigilaa wasaaradu waxay diyaar u tahay inay waxbarashada ka caawiso laakiin wixii intaa ka dambeeya macallin looma ogolaanayo aan liisan haysan inuu wax dhigo saaxib maxaa ku dhacay saaxib internet kayo baay saaxib kayga isticmaal kayga ku furay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يي 10 بعد كوش بنكرتا لبا 10 بعد كوش بنكرتا ميل كستا جوجتو تلسم انترنت كيد هو بي يا شوان ميل ول با انترنت كاس هو كو شغاني ما شاء الله انت هل كان فدينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمال كرت ود ما سنت هو راه عرضي مكابد هادي ما سنت صح واحد دوك داو